بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي قالي كحرو يوتيوب شانل كفيس بيج كي يقفل بفيديو وانا قارب لما انتين كل جنة لكن ولا لهي قالي انجع لها وحن لك سودو وينا اسم راقة دال يوتيوب شانل دال فيس بيج انت ولا شي ذا ولا الكي سوماليات حديت امريكو قوري تداركس فيديو اسكن مقالة ان يولي برام شدين وحكا عوصان ان شاء الله دي لادمو ان شانل سبسكرايب قريس كان البالك فرطو سياسي المد ولا لي وحكا عوصان ان فيديو سي شير قريسان لايك قريسان كومنتين ان ولا بتعمد دينو يسان وحتى لا متصالة محيطة سؤال النقطة ان شاء الله دي لادمو waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiina arrimihiina degdega sida kan oo kale runtii asxaabtaydii ay markaan leeyahay fiidiyowskiina ama su'aalihiina inaan ka jawaabo ayaan isku day doonaa waqtiga cariir ayuu iska noqday qorshayaasha iska batay wax badan ayaan ka maqnaa hadda channelka wax badan ayaan ka maqnaa waan ogahay barnaamijyo badan inaad sugeyseen waxaan ogahay inaad iga sugeyseen inaan ka hadlo barnaamijyadii green card lottery aan ka hadli jirnay ana warbixino badan kaga soo diyaariyay inaan feasibility analysis-ki ka hadlo inaan macnaha maxaa lahaa dadka Soomaaliyeed oo runtii fursadooda aad u maleysay inay markaan ay yaraanayso ama macnaha maxaa la leeyahayba fiscal year kan oo kale hal qof ayaa green card lottery-ga uga baxay oo February meelahaas uga baxay isaguna ay inaan ka hadlo iyo barnaamijyo badan oo ay soo diraysayeen ayaan cashan waan isku dayi lahaa waana rabay runtii inaan ka hadlo waana ogahay inay igu filayseen laakiin waqtiga cariir iska noqday aad ayaan ugu xumahay waxaaba laga yaabaa inay timaado waqti aan macnaha maxaa lahaa inaan waqti u waayo aan macnaha maxaa lahaa iska daayo waayo full time waa shaqeeyaa full time waxaan bartaa full time youtuber aan noqonaya macnaha macquul ma noqonayso laakiin waxaan rabaa inaan arrin address gareeyo maanta arrinta ugu muhiimsan aan rabo inaan address gareeyo waxa waaye documentska soomaalida oo dhalinyaro badan runtii su'aalo ay kasoo weydiinayaan facebooka ayagala soo hadlayaan youtubeka macnaha maxaa lahay commentska aan ka arkaayay sidoo kale whatsappka su'aalo aada u fara badan ay ka imaanayaan okay safaaradda kenya waxaa dhacday runtii wax macnaha maxaa lahay documenta aan inta kusoo lifaaqgarey doono insha allah haddii laadmo qof dhalinyarada kamid ah oo green card lottery xareystay ayaa macnaha maxaa lahay sidaan u fahmay la reject gareeyey lagu reject gareeyey documentiga soomaaliga awgeed lagu reject gareeyey marka sida aan u fahmay aniga lawyer oo qofkii qabsaday waa aad aan ugu faraxsanaa runtii inay dadkii ilbaxayaan fahmayaan calshan in lawyer la qabsado in macnaha maxaa lahay dad badan la hadlo oo macnaha maxaa lahay aysan ahayn wixii wax kugu kooban aysan ahayn oo wadooyin badan ay jiraan lawyer oo qabsaday ayaan u malaynayaa lawyerkii marka safaaradda la hadlay safaaraddii message ay uga soo jawaabtay ayuu macnaha maxaa lahay ii soo diray macnaha barnaamijkan ka soo hadal safaaradda kenya sidaanay tiray uu leeyahay safaaradda kenya oo dhahayso documentska soomaalida ma aqoonsanin runtii haddii runta laga hadlo dhalinyaroy anigu baan idiin sheegi maayo documentska soomaalidu credibility-giisu ama macnaha maxaa lahay aqoonsigiisu aad ay u hooseeyaa marka laga hadlo shahaadooyinka marka laga hadlo macnaha maxaa lahay baasaboorka wax walba aad ayuu u hooseeyaa sababta aan idiin lahaa kenya markaad imaataan lawyerkaas raadsada oo lawyerka lambarkiisa inay siinayay oo affidavit semester aan idin lahaa oo meelahaasoo dhan aan idiin marmarinayaan sidaas ayay ahayd documentska soomaalida wuxuu u baahan yahay xoojin ayuu u baahan yahay dad waan arkay barnaamijkan ku yimid oo macnaha maxaa lahay document soomaaliya ku yimid waan arkay marka safaaradaha isku si uma shaqeeyaan safaaradda kenya oo kale waxay taagan tahay document soomaali haddii uu yahayba anagu ma aqbalno calshan waxa meesha ku qoran informationka la iisoo diray oo aan akhriyay documentska soomaalida ma aqbalno oo macnaha maxaa lahay dowladda maraykanka ayaan aqoonsaneyn annagana shaqadeenna ma ahan taas inaan ama documenta aqoonsanno ama aanan aqoonsane dowladda maraykanka dowladda federaalka ah ee maraykanka ayaa diidan calshaan oo aan weli aqoonsaneyn oo aan ku kalsooneyn documentska soomaalida documentska soomaalida waxaa loo jeedaa supporting documentiga markaa diray soo madiri jirin shahaadooyinka baasaboorka waxaasoo aan soo madiri jirin waxaas ayay u jeedaa marka aniga runta waxaan idin dhihi lahaa affidavit of supports badan diyaarsada waxaa soo diyaarsatiin haddii aad hay-ad u shaqeysay caalamiya oo kale recommendationskii kasoo qoro macnaha maxaa lahay caddeyntii shaqada kasoo qaado affidavitkana waa laga maarmaan haddii aad macnaha maxaa lahay green card lottery hadda haysato aad ku guuleysato winner aad tahay oon interviewga hadda marayso please ha ilmaamin inaad barnaamijkaaga oo dhan affidavit aad u samaysato affidavitka aad ayuu muhiim u yahay okay laakiin mar walbana waxaa ogaataa calshaan wixii kuu qoran horta ma siigaysid oo wixii kuu qoran ma weynaysid laakiin waxaa muhiim ah inaad affidavit samaysato lacag badan maaha
toban kun oo kenyan maniya wax noocaas inuu yahay ayaan filayaa. Marka waxaa muhiim inaad affidavit ka samaysato, inaad documentiga leedahay, inaad manaa maxaa la siiya xaqiiqa aad documentiga aad meeshaan uga soo qalin jabisay. Sidoo kale kenya ayaad joogtaa, documentiyo fara badan, waxyaaba badan inaad ka fikirto ayaad u baahan tahay. Out of the box, inaad calshaan saan u nahaata lama rabee meelka qaar inaad leexleexatahay waa muhiim, ma fahmaysaa? Marka aad ii muhiim u tahay haddana supporting documentiga lasoo dirayay waaba calshaan la joojiyay soo maa. Marka waxaa jira waxyaaba badan ama fursado badan oo furan ayaa jira, ma fahmaysaa? Marka qofkii calshaan faahfaahin u baahan macnaha maxaa lahay waan whatsapp kuaga lasoo hadli karaa. Wasab nambarkan insha allah hadii laha commentiga ayaan ku reebi doonaa. Laakiin asxaabi sidaasaa jirto, safaaradu waxay ka sheeganayaan documentiga soomaalida inaysan aqbali karaynin. Laakiin waxaa jira wadooyin la maro, wadooyinka la maro waxaa kamid inaad affidavit samaysato, inaad macnaha maxaa lahay documentigii sheegatid, inaad lawyerkan kuu sheegay aad u tagtid, in waraaqo laguu qoro, inaad macnaha maxaa lahay adigu aad active ahaato, aad macnaha maxaa lahay hurdada ka kacdo. Laakiin haddaad tiraahdo shahaadii soomaaliya aan kasoo qaatay ayaan safaaradda la tagayaa, haddaan kuu sheegayaa aada iyo aada iyo aada ay kugu adkaanaysaa haddaad green card lawyer ku guuleysato. Marka waxaad ogaatiin saxaabay barnaamijkaas waa adag yahay, videoga yaraa rabo inaan kuwi ka dhigo in kala hadlo waayo dad badanaa waxay dhahaan iyo maxaa nooga aamusan tahay documentska soomaalida lama aqoonsana, barnaamijkan adaa nagala hadli jirtay, maxaa ka jira dadka qaaraa umaleya calshaan in la cunsuriyeeyey. Safaaraddu waxay ku shaqeysaa siyaasad u gooni ee safaaraddu waa jirtaa. Sidoo kale siyaasadda main policyga ay ku shaqeyso waxaa waaye ka sharciyada dowladda Mareykanka waaye. Marka haddiisan qeybtii dowladda Mareykanka aysan aqoonsanayn documentska soomaaliya, safaaraddu waa qodob ay ku cuskan karayso ilaa ay qodobkaas wax iska bedelaan. You know what I mean? Ilaa qodobkaas wax iska bedelaan safaaraddu wax badan kama qaban karayso. Waa policyska dowladda federaalka ayay isticmaalaysaa. Marka waxba cunsuriyeyn ma jirto marka dhankaas la fiiriyo, oo calshaan la yiraahdo calshaan inay ku cuskadaan sharcigaas. Laakiin se waxaan way jiraan documentiga soomaaliya faraa ku godan mar walba, laakiin adiga ayaa laga rabaa inaad rafato. Rafashaduna waxay noqon kartaa waxyaaba badan ayay noqon kartaa, fahmaysaa? Qofkii u baahan rafashadaas iyo siyaabaha wax loo sameystay iyo hadde kenyana waa joogtaa, macnaha maxaa la siyaabaha documentiga loo taxqiijiyo haddaad kenya kala joogtid. Safaaradda kenya dadku inta badan ka sheeganayaan waayo sababta ay safaaradda kenya looga sheekanayo waxaa waaye safaaradaha kale soomaalida aada ulama socdaan, ma fahmaysaa? Safaaradda ethiopia oo kale soomaalida aada ulama socoto. Waxaan ujeedaa attach iyo kuma aha soomaaliya, calshaan visa processeska dhan oo waddanka soomaaliya oo kale, tusaale oo kale dadka soomaaliyeed oo kale waxaa laga process gareeya oo si sharci maraykanka u ah in laga process gareeyo kenya laga process gareeyo. Oo calshaan safaaradda kenya waxay u shaqeysaa safaaradda soomaaliya iyo kenya marka laga hadlayo calshaan, labada waddanba way u shaqeysaa, ma fahmaysaa? Labada waddan oo caadi ahaan ugu shaqeysaa. Safaaradda maraykanka ee soomaaliya waa jirtaa, laakiin iyadoo fiisayaal iyo waxaas ma marto, interview ma qaato, way jirtaa siyaasad iyo macnaha maxaa lahay wax noocaas ayuu u jirtaa bis. Laakiin safaaraddan kenya ku taala ee soomaaliya aan dhehe ee maraykanka waxay u shaqeysaa dadka soomaaliya ka yimaada iyo kenyatiga ama kenya dad ku nool ayay u shaqeysaa. Marka waxaad ogaataa safaaradda maraykanka ee kenya soomaalida aada ayay uga dareegsantahay, wixii baalasiisa soomaali la xiriiro dhan ayada farta laga saaraa oo macnaha maxaalaa lagu wareejiyaa. Safaaradaha kale marka ma ogaba calshaan sharciyada si fiican uga muwarhayaan, aada calshaan diyaanaa closely stadian oo calshaan ayagu shaqadooda maaha wixii qofkii isaga yimaada caadi u arkaa. Taas waa xitaa anigu waxaan isku dayay inaan bedelo markii aan apply gareystay green card lawyer-ga uu iisoo baxay interviewga aan schedule gareysanayay, waxaan isku dayay inaan tabuuti ka dhigto lama bedelin. Marka one of the reasons I think aan loo bedelin inay tahay calshaan inay iyagu ku xeel dheer yihiin ama aqoon badan uleeyihiin arrimaha soomaalida, oo calshaan sidaas looga dhigay oo anigi liigu adkeeyo liiri kenya aad okay. Marka laakiin waa la bedelo karaa sida sharcigu uu qoraayo ama barnaamijkan policies ay yihiin, waa bedelo kartaa safaaradda. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa qof walba oo ka bedelo karta horta ha ka bedesho. Haddaad ka bedelo karto safaaradda kenya aad ka wareegi karayso, ka wareeg.
إثيوبيا عادي كرتا، جيبوتي عادي كرتا، إن ودن كلا عادي كرتا. وعلشان مركي عاد بوحينو سدي اس تو سيجست لا يوليا هم انترفيو ما شاكو مريس والو ويدينا مي فاهمي سا مركي سياسة جبتا صحابي أصحاب بدنو كعبنا يسايا جلو سيابها عاد معناه نحلها مركي أرين تسكو حالي كرتو حكمي دا إن هاد كينيو كان يسكب بديشو مايو سفارة دا كينيا أمريكان آدي آدي سومالي دولو سعطا دوكومنتسك ولو سعطا حول بولو سعطا مركا سفارة كلا يا دادي كرتا دوكومنتي يا تحقيق سكرتا ان سيابا كلا يا معناه نحلها وحوس سمي سكرتا لكن دوكومنتسكا سومالي دا سفارة دا مريكن كينيا رنتي آدي آدي وقوس عليكين رنتا نشيغا موت مركا absolutely interview and location حبكا ديغنبا كينيا حكا ديغنبا نساس انكو ديلا حدي لكن اي دعضو وات كان ديغتو اسكو دي انا تلوين كبادسو انا تت لوير لحظشو لحاك ساسا ماهان والله هذا اللي كريس أقف لوير لهذا الشو ودوني إنه عيّة يفرن إن هذا علشان أبشر نسكال راديسو أد راديسو معناه محلها وربحين ديراد أد راديسو حدي أد يذهب روح إذا إثيوبيا كلا أتكتو مرجع إثيوبيا تكتو كلا واحد سمي سكر تعسيد وكلا إن في ديفيد كي يوحوا لو سمي سكر تعسجنا ومرة يرجع بنتها مجرتو لكن كيني هو مهم كيني وحوى وعلى جمار ما أنا إذا هذا بحربتو إن إنترفيو مرتو أد في سهش شو مثلا and lawyer yani si number is Somalia waqf Somalia wal hadi karisan options ki banan hayi waqf an immigration attorney adi ah oo calshan yaqaana warbixnada iyo waxaan la socda marka saxaabi saas waay dadkii interview ka maraysan please and please hawraha iska si badiya iska si baaritaan iska badiya lawyerada la hadla information ki na badsha and document ki na isku dayay inaad macnaheeda xal tahqiijtaan ama affidavit u sameysataan and sidoo kale isku day inaad ka wareegsataan Kenya as much as you can Tanzania and Ethiopia Uganda moogine arshan premises qaado malaymay in lagu qaado interviews and DF Loriga Djibouti sidoo kale waa lagu sameeyaa marka wadamadaas isku day inaad oo boodato waayo and waayagu macnaa maxay safaarada Soomaaliya ee Kenya ay isku yihiin Soomaalidana wax badan ay ka yaqaanaan marka saaxiib khair badan in dhaafay فيديوز كسود عدويدة أمان واركو علشان إني أك مهم كمين سيد كوانو كله وعلشان أصحابته آديات شو علي سو الدينان وحنسكو ده دونا إنن كجواب وأن إحنا محل سانو كلام الشو عشو صابط لكن أصحابي مشغولة يعني عاد وأنا نو سور تجل ويساعد إنن علشان سمعنا إن فول تايم يوتيوبر إنن نقضوا معنا محل وايو إن لا بس أنا مياه سيد حسن مياه إن وحن تجنا لبيت ممكنه وحان جوغنا نوحرن قفو نوحرن إن شاء الله هدي لهم فيديو سي شير كريس حابت اللي سيوه داقة ولو أبشن موفرن يعني عشان يفول تام يوتيوبر عن نقضو عن واربح النادي اللي سيوه داقة لكن ما انت انسيان كو جوجينينا إن شاء الله هدي لهم وارهنت على الحريرة السفارة دي كينيا يدوكمنتس كسوماليا إن شاء الله هدي لهم خير بأن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.